gudoomiyaha urur siyaasadeedka barwaaqo dr maxamed cabdi gabuuse ayaa xalay la kulmay tiradii ugu badnayd ee bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada berbera. dr gabuuse ayaa si qoto dheer uga hadlay hamigiisa ah inuu dalkan somaliland ka noqdo madaxweyne doorashooyinka soo socda ee fooddayna ugu soo haya. waxaanu si weyn ugu mahadnaqay reer saaxiil oo uu ka codsaday inay bahwadaag siyaasadeed noqdaan doorashooyinka soo socda. somaliland jiritaankeeda markaan runta idin sheego, berbera ayaa u ah lafdhabarta. waa haddaba berbera maxay u baahan tahay? berbera waxay u baahan tahay bes aragti saxa oo guddo waxay gashay, aragti saxa oo garata waxay qiimaha ay ku fadhida berbera garta. halkan waxaan ku qoranay dal mida iyo dad mida waa siyaasaddayada weeye. si taa loo helo waxaa loo baahan yahay hoggaan dacada, waxaa loo baahan yahay hoggaan aragti leh, waxaa loo baahan yahay midan ka shaqaysanayna u shaqaynaya, waxaa loo baahan yahay mid aakhiradiisa ka baqaya, waxaa loo baahan yahay mid u damqanaya kan itaalka daran, kan miskiinka ah, kan gaajaysan, kan xanuunsan. berbera qofka xanuunsada hargeysaa loo qaadaa, burcaa loo qaadaa. hargeysa waa taa ka hadlayseen, dhibaatadeeda sheegi maayo. waxaan se hubaa kalgacaylka maanta iga kasbatay aniguna inaan kalgacaylkeedii berbera ku soo dego haddaan madaxda noqdo. waxaan hubaa guriga madaxtooyada ee labaad inay berbera noqon doonto insha allah. odayga reerkeeda oo beri hore igala telinayay siyaasadda, caawa aakhiru jiraa, ku marag beena u qabsan maayo. markuu ii sheekaynayay gobollada soomaaliland wuxuu iigu dhaartay dadka duunta ugu sarraysa leh inay yihiin reer berbera weye, reer saaxiil. haddii aan anugu hore iskugu dayay oo iskugu dayay oo iskugu dayay, waxaan baadi goobayaa waxaa idinka maqanaya dawadiisii dhakhtar rawaano ay way i muuqataan sidan wax cadlin karo. madaxweynihii weynaa ee saaska u dhigay soomaaliland cigaal haddaa igu tahay inankaygu wuxuu yidhi mana sheegashada ayaan ugu badatay, mana sheegan maayo, wax allaala waxaan galo dhan isaga abaalmariyey, gurigiisii buu idejiyey, gaarigiisii buu fartay iga saaray, kabarkiisii waxa buu fartay iga saaray, wasiirka arrimaha guduhu iga dhigay. wax allaala wixii qof bini aadama lagu karaamayn karaa ayuu iga dhigay. taana maxaa keenay daacadnimadii naga dhexaysay baa keentay. dabcanna xafladdan oo ahayd mid si weyn ilyarto isku qabatay oo ay ka soo qayb galeen dhallinyaradii ugu badnayd, aqoonyahankii ugu badnaa, iyo weliba siyaasiyiin salaadiin ayaa halkaasi waxaa iyaguna ka hadlay siyaasiga weyn ee Siciid Cilmi Rooble iyo weliba siyaasiyiinta kale iyo salaadiinta, iyaga oo sheegay in xilligan loo baahan yahay in itijaah siyaasadeed oo cusub Soomaaliland ay yeelato. waxaan idin sheegayaa ururka uu ka duwan yahay nidaamkii hore, xisbiyada iyo wadamada loo sameynta, waa mid la wada leeyahay. ma maqlaysaa? waa mid la wada leeyahay, mid qof leeyahay maaha, mid qarni leeyahayna maaha, mid salcale cid ka yira ay ku takrifashada maaha. dadka halkaa fadhiya ayaa wada tashada go-aanka doorkana odayga lagu doonya. waxaa laga cabanayaa degmadan oo kale u jirta in inta badan shaqaalaha degmada laga keeno gobollada kale jumhuuriyad Soomaaliland. wax badan oo wanaaga baa ka dhacay. waxaa si keliya ee la taabanaya ee la maaragtay dadku ee xariiqayaan waxaa weeye in shaqaalo badan ay kasoo yimaadeen gobollada kale. aan caawa xafladdan innagu waxa laynagu leeyahay ururka soo dhaweyntiisa intaana weyn laynaga helaa oo aynu dhiirigelinaa oo soo dhoweynaa oo hambalyaynaa oo haddii eeba xugmayo aynu iska rabtaagnaa. waxaynu ognahay oo ka warqabnaa inuu doctor maxamed cabdi gabuuse yahay dadkii siyaasadda lagu dhibaateeyey ee lagu dulmay ee la isu bahaystay gobna waxa layidhi saddex jeer lagama liimaano. laba jeeroo hore ayaa la isu garabsaday
oo siyaasadda maanta dalkeenna taalla ee gurubaysiga ah lagu dulmay waxaa leeyahay gob saddex jeer lagama liibaanaysto maanta annagaa ku barbar taagan waxay inoo ballanaa xusbiga Barwaaqo ee magaca weynle inaan soo saarno ee uu wado mudane maxamed cabdi gaboose maanta haddaynu nahay reer saaxiil waxaynu nahay ururka Barwaaqo sababta oo ah Barwaaqo waa inoo timid talada inoo dhiibtay reer saaxiil bay daba fadhiisatay ku soo saarno ururka Barwaaqo diyaar ma u tihiin markii afraad ee wax soo doonto ama yimaado halkan samirkeeda iyo waqtigeedu ku gaaray insha allahu tacaala wuu ku helayaa waxaan leenahay annagu haddaanu reer berberannahay mudane guddoomiye adiga iyo ururkaaga waanu soo dhaweynaynaa waanu soo dhaweynaynaa ku soo dhawaada berbera waa ninkii noogu horreeyey maanta ina weydiisa cod ee yidhaahda maanta ina karaameeyey yidhaahda cuqaal salaadin cuqaal waxa uu ku sudan yahay hadda soo kala keeno marka waxaan leenahay aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa waxaan ugu horreysinayaa xisbiga ucud waxa inagu yimid markii Faisal Jabaal Cali Xuseen baa inoo yimid iyo ucud baa ku dooranay marka soo baxay Faisal Cali wax inagu yimid haddii gaadhi sabni aan ka qaato dariiqaas ku siiyo xisbiga maadaale iyo waxa weyaan gaadhiga maadaale ugu dhagu jawaan yaani ma waar in qabad iyo mahad in ma roobo maatadii waxay noogu xigay ciro uu yima wuxuu reer Barbaro waa xanuunsanaysa saaxil waa hooyada wax soo saarka jamhuuriyadda Soomaaliland waa meesha laga daawado murayada Soomaaliland weeye waa meesha madaxweynayaasha Soomaaliland hoosta laga xariiqay la calaamadiyo weeyaan Berbera maadaama uu ururkaagu ururka ugu horreeyee sahanaad ku daafurtay gobolka Saahil kii ummaddana uu ku xigay maantana aad Barwaaqo hoggaaminayso saaxil markii hore laabta kuumay sii wada dayn maanta waxay u diyaar tahay barbarkay ka baxdaa waabakay la qaleene saaxil inay dhammaan ku wacodaysa ayay diyaar u tahay Yasiin Jaamac Cali telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV magaalada Berbera hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliya ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed